عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرشيد سوره ولا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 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 سود وهذا دمانتين إن إن شاء الله أنت جدك صوب ظن أيان ربعنا سو إن شاء الله بسم الله الكريم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دماتين بسوء دوادة إن شاء الله ولا وحاكا لدونا وحير تدكين سوء بطان بسوء إن شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما سيجدا هراء وما أركايو وحقا وكسو الدبدعايا إن شاء الله. أواو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وقف السلام والعلا ما شاء الله لا في تو ولا على.
Okay, inshallah. Dadka waxa aan hadalku iska bilaabi doonaa inshallah. Horta Soomaali weyn oo dhan wa salaamaya saad u dhantiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Inta meesha ku jirta ay daawanaysa waxaan leeyahay soo dhawaada waqtigiina qaaliga idinla qaadanaysaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Thank you so much. Waqtiga wax badan baad ku qabsanahaydeen, waan ku faraxsanahay maadaama ood ila qaybsanaysaan inshaallah. Koobigan ka hadlayo kulley wax badan baad iga barateen, ruwaayada noqoto, maalin aynigo qosliyo, maalin aan midow iska soo dhigo, maalin aan ka hadlo khaas ahaan dumarka laga waali karo, wax badan aad iga barateen. Koobiga maanta uu ka duwan yahay toobigiigu, waa arrin kale oo ka duwan, waa fikrad ani iga timiday ani ahaantayda. Waxaa ku saabsan tahay magaalada Qabarbeex, saad magaalada aan ka imaaday waaye. Dhammaan waa in salaamayaa intiina reer Qabarbeex. Salaam kadib waxaan la hadlayaa dadka gabooyaha ah ayaan rabaa inaan la hadlo, waliba dadkayga gabooya inaan la hadlaan rabaa. Dad badan oo gabooya oo maanta Mareykanka qurbaha joogaa jira. Marka waxaan ka hadlayaa magaalada dad badan oo gabooya baa jira oo kaboola ah. Marka maanta waxaan rabaa ani wixii aan u taraayo anaa u taraaya, laakiin garab baan u baahanahay. Garabkaa u baahanay waxaa weeyaan dadka masaakiinta ee kabaha tola inaan caawino oo maaragtay aan u sameyno waxyaalo maaragtay iyagaa wax u taraaya kagana bixi karaan kabatolista. Timo jare eeb maaha, bir la tumo eeb maaha, kaba la tolo eeb maaha. Marka kabahay tolayaan eeb maaha, macnahiga waxaan ula jeedaa kaba soo qaad. Waddankaasi run ahaantii markay abaartu ku dhacdo naftaada xitaa aad nacaysaa. Afrika oo dhan baa saas ah. Qof kaboola ah meel cidlaa fadhiya, maaragtay boorkii ku dhacaayo, cadceeddii ku dhacayso, waxaa laga yaabaa inuu wax ka helo, waxaa laga yaabaa inuu waxbaba ka helinba. Waa dad masaakiina, waa dad walaalahay ah, waa dad Soomaaliyeed. Inkastoo ayna dhalin hooyada iyo aabbahay, laakiin dad walaalahay ah oo Soomaaliya oo ila dhashay inay yihiin baan aaminsanahay. Qabiil ahaanna wax uguma qabanayo. Waxaan wax ugu qaba isleeyahay waxay tahay dadka sideen uga qaadnaa dhibaatada haysata, sidee wax loogu sameeyaa. Nin walba ninkiisa u maqan, Ilaahayna waa u maqan yahay, laakiin annaga inaan dadaalno ayaa nalaga rabaa. Markaa dad badan oo kaba tolo oo waayeel ah, oo haddaad aragto wallaahi aad naxayso ayaad arkaysaa oo kaba tumaaya oo kaba tolaaya. Markaa dadkaas inaa meelo loo sameeyo ama kabaha ku tashaan ama wixii ay jecel yihiin ha ku qabsadaane, loo sameeyo meel ay wax ku qabsan karaan, wax ku gadan karaan, ilmahoogana ku korsan karaan, sidoo kalena ilmahooga iskuul ay ka geysan karaan ayaan rabaa insha allah. Garab baana u baahanahay. Garabkana waxaan uga baahanahay waa dadka Soomaaliyeed. Ani wixii aan u qabanayo ana ii taalla. Qof walba oo gabooye ku socotaa, qof walba oo Soomaaliye ku socotaa, khaas ahaan waxaan la hadlayaa dadka ka imaaday gobolkaas maanta qurbaha jooga. Qaar iniga mid ah kabaha waa toli jirteen haddii taariikh ahaan la isku raaco. Xanuunka ay leedahay iyo dhibka ay leedahay waad ogtahay. Maanta hadduu intuu Ilaahay adi farash kuu furay uu qurbaha ku keenay oo maaragtay nimcadaada aadan qiyaasi karin, inaa qofkii walaalkaa ee shalay baahnaa ama se aad ka soo ballan qaaday inaad wax soo tarayso, inaad ilowdo waa qaldan tahay. Waad xoogsanaysaa
wixii dhibkii shalay ku haystay, rafaadkii ku haystay, wax walba ku haystay maanta waad ka timiday. Maanta markaa dadka sideen wax ugu qabanaa? Sideen ugu yeelnaa meelo ay wax ku qabsadaan? Sideen horumar ku gaarsiinaa? Sideen indhaha ugu furnaa? Waa dadka aan rabo inaa wax loo qabto. Waa dadka maanta qalbigayga ku jira. Sidoo kale badana waxay degan qaxootiga ayay degan way yarin wax magaalada degan. Waxaa kale oo fariin u diraya oo masajkan uu ku socda madaxweynaha jigjiga. Aniga oon kala qaadqaadayn bulshada dhammaan aan salaamayo mudanaha maxayday mudane madaxweyne khaas ahaan aniga u hadlaya beesha gabooye beesha soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad dadka aad wax noogu qabato madaxweynaa tahay adaa maamula adaa lagaa dambeeyaa dadkaasi waa dad dhiban waa dad masaakiina ilaahay baa u maqan ammaantaada sharaftaada wanaagaaga mid aan inta kusoo koobaya maaha madaxweyne walbana in taageerta in madici ku ah uu yeeshaa laakiin ani inta aan taageeraa ku jirtaa waxaan kugu taageerayana anaa og wanaagga aad samaysana anaa og aniga oon halkan ka sheegayn dadka xumaanta kaa sheegayana aniga igama dhaadhacayso because taad samaysay ayaaba tu ani ifarxad gelisay ah waa ogahay dad badan oo gabooya inaad wax u qabatay laakiin mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa kuwa hore saa wax ugu qabatay inaad kuwana wax ugu qabato oo bal aad u samayso meelo ay ku xoogsan karaan meelo ay noloshooda ku bedeli karaan meelo ay horumar ku gaari karaan sidoo kale waxaa kaloon kaa codsanayaa waxay tahay dhakhtarka qaxootiga ee aan areeda ah inaad run ahaantii aad ka wardoonto kana warhayso dhakhtarkaasi dhibaato badan ayay bulsho weynta soomaaliyeed ku qabtaa ee weliba ku nool magaalada yar run ahaantii haddii aad booqato oo tagto naftaada wallaahi nacaysaa dadka dhakhtarka jeefa dad cunto loo kariya maaha dad dhaqaalo gooniya haysta maaha dad la daryeela maaha dad caafimaad wanaagsan la siiya maaha dad dawo ku filan la siiya maaha dad dawo ay ku dawoobaan la siiya maaha waxaa loo geeyana wax ka badan ayay dowladuhu kusoo caawiyaan qof walba dawadiisa iyo xanuun walba dawadiisa ayaa loo soo diraa saasoo tahay dawadooda looma geeyo ee qanacsi ayaa ka jira dawooyinka dib baa loo gataa laakiin dadkii baahnaa ee qaxootiga ahaa lama siiyo sidoo kale markay gabadhu umusho sidoo kale gabadhu markay xanuunsato ama aabo ama ilmo yar dhakhtarka waxaad aadaysaa 5 in the morning ama 3 in the morning dheel qabowuu baa dhacaaya layn baad galaysaa laynka 12 maanta aad kusoo jirtay eed kusoo jirtay ani wax badanaa kasoo arkay waan tegay dhakhtarka laynkaasaad ku jiraysaa laynka markaad ku jirto waa lagu baadhayaa ha lagu baadho laakiin dawo laguma siinayo waxa lagu siinayo waa 1 kiniin 2 kiniin ama kiniin laanbaaba lagu diro waxa lagu leeya waad caafimaad qabtaa dadkaasina ma aha un gabooye ee qabiil kastay leeyihiin waa dad soomaaliyeed oo qaxooti ah oo qaarkood barakacyaal yihiin oo ka yimaadeen soomaaliya meel walbay ka yimaadeen bulsho ballaadhan baa ku dhex nool marka dhakhtarka aan aareeda
مدن المدخوينة وإنا تكور دون تسكو داي أما آد أدرتو داد آديغا ما عرقتي كم التلاع إن وحاجرة داد آد دعيفو أه أن إيدي كور هينين إن سدوك المعان كدعو أما حانو نادا كانسر كدعو إن رون أهانتي قفكو مركو كانسر كدعو إن وحالي داها إن سيدا أني أن دور شركو أركي أمسي أنكو مغلي دخاتير علمي ساولي مجوكتو وحالا دا أو قفك HAB باكو دعاي أم HAV ساو تقانان با أيا كو دعاي منا حنونكا يا حنونكاس إيه وحاواي وحايا كانسر واد أكتين كانسر كو مركو قفكو كو دعو تمها دولا دمنها غوغا ينو واد حوايان مركا حنونك HAV ilaaha naga hayo iyo xanuunka kansarka labada dawo ma laha wa labada xanuun ay bila aadanku u dhintaan ee kansarka waxa ugu dhawaa marka laga gaaro qofka ee waliba meesha uga dhashay laga gooyo markaas ay dawadiisa tahay laakiin xanuunka ma aragtay ee dilaaga ah dawana ma laha wax la goyn karana ma aha soo qofku markuu kansar ku dhaco ee timihi daataan oo qofki afku qalalo oo qofku nucnuc kalu ee kaanaya qofku markuu kansarku ku dhaco marka waxa la dhahay qofkan kansar ma haye waxa haya HIV cudurka AIDS-ka ah ee run ahaantiina dhakhaatiir cilmi leh hadii joog lahaayeen dadka bulshoweynta waxa loogu ma sheekeyeen ee waxa weeyaan hadda ka hor ayaan arkay wiil Soomaaliyeed oo cudurka uu ku dhacay maxayde kansarka ah kadibna waxaa la dhahayay cudurka HIV ayaa ku dhacay markaan waddanka qurbaha Mareykanka imaaday calaamadihii aan wiilka ku arkaynay iyo calaamadaha aan inta marka dadka kansarka ku dhacaana arkay ay amaajin qofka inuu kansar hayay oo cudurka HIV uu nahaynin cudurka marka dilaaga ah in qof noocba ugu dhaca dad uu guba dadna uu qalajiyaa laakiin cudurka kansarka ah noocyo dadka aad uga sasiyo isna leeyahay timaha bila aadankoo daata ee qofku si jidkiisa isbedelo adiga laftirkaaga naxaya marka waxaan leeyahay dadka qaxootiga ee meesha joogo waa dad aad ugu dhibaateysan ha laga wardoono ha la ogaado waxna ha loo taro een mid labaad dadkaasi dad aad u baahan oo rafaadsan ayaa ku jira een mararka qaar kood waxaa dhacda nacam baahi tirteed ina ma aragtay ay inama maskaxdooda wax u noqoto gabdho wax u noqoto een ay iskaga rafaadsan yihiin marka mudane madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa alla kisoko wanaag aad samaysay waxa fiican aad samaysay thank you so much still haddana anigoo codsigayga wata waxaa ku leeyahay mudane madaxweyne dadka ka wardoon soona ogow bal wixi ay ku sugan yihiin taas waa intaas marka insha allah bismillaah kareem dadkaas ina wax loo qabto ayaan ani inta u soo fadhiistay maanta dadka kabaha tole ee walaaladeena ina wax loo qabto ayaa inta u soo fadhiistay insha allah bismillaah kareem message-ka wax yar akhrisanaya walaaladay iga raali ahaada insha allah Hussein and I'm so sorry actually
waxaad soo qortay Soomaali ba waa ka xumay walaal waxaad soo qortay maba garanaya ba toorale amse sorry xumaaniga ma aha laakiin Soomaaliga akhriskiisana ma jecli mana akhriyo iga raalli ahaa walaal haddii aad ingiriisi igu soo qori kartid is better sax I don't know. I just wafirina and I don't know what I can have lying because Somali I'm not good with that. Okay. So kale waxaa jirta inshaallah ta inta sano ga baxay kale kama haraayo waa ku sii socon doona inshaallah bismillaah kariim waxaan isku dayayaa in aad dadka wax loo qabto wax loo soo ururiyo insha Allah back to it so sometimes dadku markay ingiriiska ay soo qaraan oo na saxsanayn you're gonna get crazy I'm so sorry insha Allah waan baran doonaa Soomaaliga insha Allah guys insha Allah I heard to be honest with you ma jecli but ini ka darti waa baran karaa and ma hay ahayde it's too much you know and hata maanta dhan aan akhrinayo qoraalka Soomaaliga ah you know hadalka toobiga aan ku hadlayo xitaa iga lumaayo qof iska caytamaayo soo galaaya you're gonna say what you know but it's better in an baranin you know Hassan thank you so much yeah I understand now thank you by the way thank you Hussein yeah okay inta halkaas aan uga baxayaa insha Allah bismillaah kariim waxa kaloon ka hadlayaa in maanta walaalahanada Soomaaliyeed inay is xil qaadeen oo dhulba xalli oo aad u weyn maanta qabiilka gabooye inaa la siiyay oo maxay ahayd la rabo dhulka inaa maaragtay qurbo joogta maxay hiday kuwa dalkii jooga maanta ay manafacaad ka qabsadaan oo dadkooga iyo dalkooga maanta dal waan leenahay inkastuu yar yahay wax la yidhi wax kow la yidhi kooban marka haddii la dadaalo waan gaadhaynaa nin walbana waxaad isku daydaa ilaahay ha ka dhigo $10 ceeb maaha wixii aad hayso ma aragta inaad walaalaha aad wax ugu tarto qof walbo isxilqaad qof walbo maaragtay dar ilaahay soomaalinimo aad wax ugu qabato marka waa dhul aad u weyn waxaa la rabaa maal inaa la geliyo oo guryo dadka looga dhiso dad aad iyo aad u baaxad weyn oo maaragtay barakacyaal ah ayaa ku sugan meeshaas waxay u baahan yihiin cawtaan aad iyo aad u weyn alla kasoo koow insha allah
maxay ahayday waxana uga baahanyihiin waa ininka waa aniga waa Soomaali oo dhan marka qof walba insha Allah adoo raali ah inta idaawanaysa inta daawan doonta qofkii daawada waxaan leeyahay please isku day Soomaalinimo inaad wax ugu qabato dadka barakacyaasha ah insha Allah biidhnillaahi kariim Inshallah. I will try my best here. Yeah, inshallah. Thank you. Mashallah, mashallah. I wish a year. Sen, wixii weydiiyey was the number uu dhahay oo lacagta lagu soo diraayo. Walaalkay qaali masha Allah lambarka taabka ku qoran GYL ka maaratay aniga waxaan ku soo qori doonaa waxaan rabaa in lagu gaajiyo gudoomiyaha Cadnan ama Xamda Kalgacal insha Allah insha Allah I will Actually, I would have a coral can hear it every night. What will Bohai lay him? Stop by stop. Mirko Kof Ugutala Gallo, Mudu in Okahalayana in Maha in Wakalakahala. Sempre you know qofadu meel igu weydinayo su'aalaha qaar kood mucale ina wax ka dhaho but I want to say thank you to you the one reading inside you know whatever anyway thank you guys waxa kale oo soo galay intaas ay ahayd waxaan yara akhrinayaa akhriskaas insha Allah aad iyo aad ba umaadsantihiin dhammaantiin
Allah makes that. God makes that. Alhamdulillah. I am a Muslim. Alhamdulillah. MashaAllah. Thank you. Thank you, guys. MashaAllah. Markaad haysato laba taleefan is better because waxa ku soo galaya some people oo stress haysto ama you know so qofka shaqo la'aan haysa looma jawaabo ma fahmino. Anigu wixii Ingiriis soo qoro waa fahmi karaa maaragtay waana la dheel qarayn karaa sember dadka markay Soomaali soo qorayaan run ahaantii it's gonna be hard to me, not you guys. Aniga hard igu noqonaysaa but alhamdulillah I love you, all of you. Yes. MashaAllah. Marka waan ka hadlay qodobadii aan u soo galay dadka ina la caawiyo ee walaalahdeen ah. Isku daya inshaAllah dar ilaahay inaad qof walaalka wuxuu ku qabato haddii ilaahay idmo. Dhammaantiin caadiyaad baan ina salaamaya. Thank you so much. I'll always I love you guys aan leeyahay. No matter what, waan jeclahay. InshaAllah. Inshaallah, inshaallah, waa baranaya waa ballan. Laakiin madax xanuun u leeyahay dhimaha kooda hay. Ayn maxay ahidii? Inshaallah, dhammaanta waa in salaamaya because wixii aan rabay inaan ka hadlo already waan ka hadlay. Madama waxa ka hadlayna wax kale inaan ka hadlo ma jecle. Sidoo kalena maxay ahidii? Inaan wax kale soo dhex galiyo ma jecle. Laakiin maanta laba qorshe ayaa ii macnaysan insha allah haddii ilaahay idmo. Walaalkii su'aal fiican aad weydiisay. Thank you. Walaashalkeed laga heli karaa leeyahay wiilkaas. Aniga Washington aan deganahay, laakiin Washington DC la kala dhahaa, laakiin Washington aan deganahay. Washington DC waxa waa magaalo madaxda Mareykanka. Marka aniga Washington aan deganahay. Marka
South America, North America ay kala tahay. Ee qof marku su'aal fiican ku weydiiyo wad uga jawaabaysa ma sheegin inuu qof waalan ku soo kala maahay dad waxa iska jira su'aalo qaldan ku weydiinaya run ahaantiina qasab maa inaad uga jawaabto isbeer inaad markaa qofka ka aamusto. Su'aalaha markay personal question yihiin simbari way adagtay si aad uga jawaabtaa. Waxaa ka jawaabi kartaa su'aalo normal ah oo maalintii aan adiga kugu saabsanayn. Thank you. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalahayga idaawanaya aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta topicigu wuxuu ahaa waan ka hadlay. Masha Allah aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaan ku soo noqdo oo mowduuc kale aan ka hadlo. Waqtigayguna waa iska yaryahay. Inkastoo caawa beri iyo beri dambaba ofahay oona shaqaynayn. Marka insha Allah waxaan isku dayaa inaan ku soo laabto haddii ii suurto gasho, haddii kalena is arag dambo xiisana dhammaantiin. Inshaallah waa ku soo laaban doonaa hadda ii suurto gasho. Adi kalena aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inta wanaagga jecel ee meesha ku jirta Soomaaliga qofka isoo qoray inaan akhriyeyna waa ka xumahay. Waxaan leeyahay is arag dambo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, Ali. Walaal aad baa u mahadsantahay. Thank you. Aadan walaal aad baa u mahadsantahay adiguna insha Allah. Dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed waa fiicanahay walaalkii masha Allah. Alaykum salaam. Aniga waan ka sii baxayaa dhammaantiina inaan hadda inaga sii baxaan rabaa insha Allah. Is arag dambo xiiso leh. Waan u malaynayaa hadalkayga inaad si fiican u maqlayseen. Dhammaantiina aad iyo aad baad mahadsantihiin. I hope waxaa maanta ku hadlayay inaad i wala maqlayseen insha Allah. Aniga ma dhaho badana ma i maqlaysaan hadalkiiga hore ka bilowdaa. Somehow waa miskareeya. Thank you. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Is arag dambo xiiso leh. Insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga is arag dambo xiiso leh. Waxaan kolba u joogsanayaa qoraalka dadku ii soo qorayaan si aan u akhriyo qofku maarata hadalku i weydiinayo. Marka waxaa leeyahay walaaladay message-kiin dhanka ma wala jawaabi karo. Insha Allah mar kale iyo waqti haddaan u helo. Haddana waxaa leeyahay waa inaga sii baxaya.
dhamaantina waa idin salaamayaa salaan sare alle ka sokow waxaanay leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bye guys.